أنت لقى بلابو هنتيدا أي ليهين دارت أول ما مريحان غوريو قعن براكو قبنا اسمي الشيء يالان باكل يدينو حلال يدينكوي هدا مشال الرمني نعني نبادا نينك الربانو هرانو ووي ما انتروان ليهون كو علني ورنباد مر ابن الرشق السحاق ونباد وحي نقاح ما يسموه وناقي نومس هنقا قل بهانتين ايدي نسوك هاي ايمان ايمان رجين ايه ايه انو كادق ناي ريرا صود ريسان اورا نيسان وا سخران سخران كو هو يدي ولاشي عيال كي جمعو دلواي سخران ما هو صوبر ايدين احمد كراش يا عيد مديو هجامين يا أرتي أما دارو دويني دولا مدي أي صوغ عادين يستبشو غاها وحن رجيني يعني يددك غير عير قابسي ونكسين سكت دفاعين يددك الدقان كاديرن أي دق مدع عير قاب حكمتو هرتنين كي كعدون كارجي ودي ما أنت قرار كي سوى دميين arintana waa ogihiin waxa ka raacay waxa dagaalka iyo hawsha laga bilaabay xariiqda ciidanka booliska nimankii nabada la bariyay ee laha nabadana la ku daayo ee laha magaalada nabad ku joogayna habeen hore inama yarir ciidanka booliska guriyahooda ugu tageen oo xeerada ciidanka ugu tageen oo ku weerareen oo rad booliska ku dhaawaceen kadibna ciidanku way istifaaceen nimba ciidanka booliska markaa ee meesha ku dilay inkii dableydi hubaysnayd hoggaaminayay ee saliga ciidanka booliska soo weeraray ee halka dabadeedto waxa ka bilaabmay shalayto dhiman RC doonaya oo tignika oo hoggaaminaya ninka la yiraahdo Barcade ee jaamac siyaad ee taliya aaga bari ayaa shalay duulimaad wuxuu ku tagay meesha la yahay ardaa oo geelal Muuse Ismaaciil leeyihiin ay deganaayeen geelashaas markaa halka waxa lagu dilay waxa lagu la dagaalamay niman naftooda iyo maalkooda ku dagaalamayay oo ilaahay naxariisteen oday halka ku dhintay oo geela inta ugu badan lahaa ninka wata ciidankaasna waxa ninka la yiraahdo Barcade waa nin jaamac siyaada oo taliyaha gabar ah oo dhulbahanta ah oo kasoo duulay Laascaano deegaanka gobolka Sanaagna aan deganeyn nimanka meesha ku dhaawacmay waxa kamid ah majeerteen waxa kamid ah mareexaan oo aanu hayna la qarinayo waliba intu shilka meesha ku dhintay baa la qariyay xalina waxa la geeyay Orboogays meedkiisana waa la qariyay waxba aan la qarin daarood waa u dhan yahay Muuse Ismaaciil iyo daaroodna shalay waa islaayeen waana la kala calaf qaaday saakana nabad baa la doonayaayo kabaha naafka ku sidnaayo beerta xurriyadan joognaayo hanala hadlo Ismaaciil Xaaji Nuuriyo waxyaabo kamid ay yareeyo weerar noocaas ah soo baxay waxaan leeyahay laba qodob oo kaliya ama Ismaaciil u taga ama ina ma u taga ama cid kale u taga waxaan idiin sheegaynaa reer Sheikh Saxaq dagaalka maanta waa u diyaar waa wada gelaya qabiilinimada iyo arinta aa ku tagteen in geelala tagtan waa taa ergaabo sheeganayseen ee Hanjabaadi Beentaydi iyo Faata Bakhri iyo ergaabada ku dagaalamayseen waa ku dagaalamay weydii gafane oo ninka dabka shidaya oo ninka taawaradu meesha uga dhisnaan sheegay in adeerkii uu masaaka lagu dilay balaayadu intay hurdo inta nabada la hayaaba nin waliba laba nin leegi saaka dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo qaraarkeedaba waa hayaan Axmed Karaash oo go'aaminayay oo dagaalka dudlaan ka soo qaatayna de isaga dhadhan uma laha laakiin waa nala dhadhaminaya nimankii nala deegaanka ahaa nabada loo jiifi maayo guriga quruxda badan loo joogi maayo toradina biixibaan madaxweyne Muuse biixibaan la socday ciirgaabo markaan tagnay dadkii ugu badnaa noo yimi ilaaha nabad baanu sidnaa ilaaha wanaag baanu sidnaa ilaaha tulnimaanu sidnaa ilaaha wax wada lahaanshaanu sidnaa been bay sheegayeen oo kuwii madaxweyne Muuse waad arkaysaa kuwii habeen hore mudane madaxweyne habeen saddexaad dhulbahantay ahay ciirgaabay nala joogin Laascaanood kuu ka yimi baa joogay waxay lahaayeen madaxweyne waxaanu sidnaa nabad waxaanu sidnaa Soomaaliland wax lahaansho waxaanu qaadnay dadka iyaga ku madheen bisaarada iyo gaajo u madheen bay lahaayeen wixii ay sheegayseen beentii weeye way idin ka bilaabay inamada yareer soo diraysaan oranaysaan waa sakhraan sakhraanku hooyadii iyo walaashii ciyaalkii jumcuu dil waayay sakhraan maahay waa soo bareedheen anana bareedka bareedkiisii baanu sidanaa yaal horta annaga gulbahanta ina idin isugu kaaya imanayn baan rajaynayaa aanu ka adagnahay waa qodob qodobka labaad hadday ka fursan weydo de nimankaas la mid tihiin daarooda ninka xamar ka yimi ku dhintay ee Kismaayo ka yimi xalay ku dhintay
بالكي هردا كودين تاي ارجابسي ديتن كيلومتر بي اوجيرتا ميش شالي لي اسكو ديل اي جيلاش لوتي رنتنا حويان رنتي مانيس فاتابخ يا بين يا ميل بن سيجل يا سوغل دي بل سوغل كالوان سوغل يا لاسعانوت بن خيمي وروا تام ريحان كاغرين سان ميد كود نيك من ريحان لديلي شالي او كودين تاي دغال او ايما تشيرتن داو كوي انا وان اسكو علنا ساق وحن لي xoolaha maanta laga bilaabo hantida ay leeyihiin daarad oo liban raaxan ugu horayo gacan bira ku qabanays meeshii yaalaan baa kuleedin oo xalaal idinku yihiin tababarkan oo loo qabanayo shaqaalaha waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha qorsheynta dawladda goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawladda goboleedka Galmudug waxana ka soo qayb galay waaxaha wasaaradaha qorsheynta dawladda goboleedyada dalka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka kuwaas oo la doonayo in lagu baro korna loogu qaado xirfadooda qorsheynta iyo sidoo kale diyaarinta qorshe howleedyada wasaaradaha loogu talagalay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka maxamed shire ayaa goob jooga ka ahaa dahfurka tababarkan waxa uuna tilmaamay in ahamiyad gooni ah uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha xirfadlayaasha ee ka shaqeeya wasaaradaha qorsheynta si loo gaaro yoolkii loogu talagalay isla markaana ay u qorsheeyaan howlaha horyaala ayna qodobii labuun ka dhaco kaliya ahamiyadda shirkan u leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay ka wasaarad qorsheyn ahaan inaga inaan mar walba xiriir dhow fiican qoto dheer la yeelano wasaaradaha dowlad goboleeda ee qorsheynta qorsheynta ka shaqeeya ee shirkan muddo ayaan ku taaminay inuu qabsoomo mar hadii wasaaradaha heer federaal iyo heer state ba ay ka shaqeeyaan wax leeyahay qorsheyn isku duwa howlaha ay wasaaradaha kale ka shaqeeya mar walba in la sii kordhiyo xirfada shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya qorsheynta strategic planning ka marka la yiraahdana waxyaabo badan ayaa ku hoos jira oo waxaad ka wareysaan in quarterly work plan aad ka soo arudaan wasaaradaha dowladaha wasaaradaha kale aad ka dirsan dowladda ama heer federaal ama heer dowlad goboleed waxaad ogtihiin inaan ka shaqeyno waxyaabahan kaleeto oo kan sanadlaha waxyaabaha dhan waxa ka shaqeeya waa wasaaradaha qorsheynta ka shaqeeya marka taa awoodayaan waxaan mar walba hayaan muhiimada saaran sidii loo kordhin lahaa loo xoojin lahaa xirfada wasiirka wasaaradda qorsheynta dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobe ayaa isna ka warbixiyay tababarkan isagoona sheegay in loo baahan yahay tababarkan oo kale isla markaana kor loogu qaadayo xirfada ay leeyihiin shaqaalaha ka shaqeeya waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha qorsheynta tababar ah oo aan ugu talagalnay waaxda qorsheynta ee wasaaradaha qorsheynta aanu tababar ku siineynay habka loo diyaariyo qorshaha horumarinta maadaama state-ka iyo dalka uu guud ahaan ay ku soo wajahan tahay inuu sameeyo qorshe qaran oo loogu magacdaray qorshaha isbeddelka qaran ka state ahaan anaga waxaanu leenahay qorshaha horumarinta state-ka runtii waaxda planning-ka ee wasaaradda qorsheynta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaanu shirkan ugu talagalnay inaan waaxdooda qorsheynta aanu tababar ku siino waxaan u soo wadnay bar sare oo aanu ka keenay dalka dibadiisa si ay cilmiga iyo aqoonta ay markaas u baahayeen uga faa'iideystaan dhammaan waxaan halkan aanu jecleyn inay yimaadaan dowlad goboleedyada waaxyooda planning-ka laakiin fasamo jirta awgeed ma isu suurtagalin laakiin wasaaradda qorsheynta waa not mid tababarkan waxa uu noqon doonaa mid kor u qaadi doona xirfada shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha qorsheynta taas oo gacan weyn ka geysan doonta habka diyaarinta qorsheynta iyo istiraatiijiyadda qorshe howleedka qaranka waxaa la filayaa tababarkan in laga faa'iideysto si loo gaarsiiyo heerka ugu sarreeya ee qorsheynta qaranka taas oo keeni doonta horumar waara oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku baahsan محمد عبد المحمد.